الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 228 سورة البقرة. قال الله تعالى إلهي baa wuxuu yidhi والمطلقات dumarkii la furay yatarabasna bianfusihinna naftooda waxay u kaadinayaan oy guurka ka hakinayaan 3 quruu 3 jeer intay daahir noqonayaan walaa yaxilu lahunna dumarka xalaal maaha oo uma banaana an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa allaahu wuxuu ilaahay ku abuuray fii arxaamihinna ilmagaleenkooda in kunna hadday yihiin yu'minna kuwa rumeeyey billaahi walyowmi alaakhir ilaahay aakhire hadday rumaysan yihiin wa bucuulatuhunna raggoodii axaqu iyagaa ku habboon biraddihinna inay dumarkaas soo ceshadaan fii daalika intay tarabuskaa ku jiraan ama aanay cadad bixin in araaduu raggan wax soo ceshanaya hadday doonaan islaaxan inay wax wanaajiyaan walahunna dumarkii waxay xaqu leeyihiin midlu ladii kii oo kale calayhinna dushooda saarnaa xaqii iyaga lagu lahaa mid la eg bayana leeyihin bilmacruufi si wanaagsan walirijaali raggiina waxay leeyihiin calayhinna dumarka daraja dheeraad bay kasii leeyihiin weliba wallaahu casiizun xakiim ilaahay baa awoodna leh xikmadna lahoo shay walba xikmad u jideeya aalaaqu marataan furiinku waa 2 jeer furiinka ilaahay ogolya waa 2 jeer furiinka xaas laga soo ceshan karaa waa 2 jeer fa imsaakun bimacruufin si wanaagsan in loo soo ceshado aw tasriixun biixsaan ama si wanaagsan la isaga sii daayo labadaasunbaa marka bannaan walaa yaxilu lakum raggiiow idinma bannaano oo xalaal idinma aha an ta'khuduu inaad ka qaadataan dumarka mimaa aataytumuuhunna wixii aad siiseen shay-an waxba wixii aad dumarkaa siiseen waxaa ka qaadan kartaan ma jiro wada siiya meherkoodii iyo xuquuqdoodii ilaa allaa yakhaafaa inay ka cabsadaan mooyaane labadii qofay isqabay allaa yuqiimaa xuduud allah inay ilaalin kari waayaan xeerarka ilaahay iyo nidaamku ilaahay guurka u dhigay inay ilaalin kari waayaan mooyaane fain khiftum haddii aad ka cabsataan haddaad raggii tihiin oo ka cabsataan allaa yuqiimaa inaanay oogin macnaa fain khiftum haddii aad tihiin dadkii ehelka ahaa ee agjoogayaasha ahaa allaa yuqiimaa inaanay oogin xuduud allah ilaahay xeerarkii iyo nidaamkii uu qoyska u dhigay falaa junaaxa calayhimaa labadan qofe isqaba dushooda dembi ma saara fii ma ftadat bihi wixii ay isku furato ama ay siisay ninka ay siisay bixiso tilka xuduud ullah taasi waa nidaamkii ilaahay idiin dhigay iyo xeerkii qoyska falaa tactaduuhaa ha ka tallaabina oo ha jiidhina ragow ama dabow waman yatacadda xuduud allah cidda dhigta xeerarkaa iyo nidaamkaa qoyska fa ulaa'ika hum aalimuun kuwaasunbaa dulmi falayaala dulmigii weyna halkaasuu fadhiyaa wixii furiinka la odhanaya halkan ilaahay uu kaga warramay iyo shayga loo yaqaano ciddada iyo shayga loo yaqaano rajcado isa soo ceshiga shayga loo yaqaano alxuquuq الزawjiya shayga loo yaqaano isagana waxaa la yidhaha alkhulc dalqadiyo ay ninka ka iibsata xaasku labadan aayadood 5-6 arrimood bay sheegayaan furiinka markaynu dib u eegno isaguu ka duwan yahay sida guurka islaamku u dhiirigeliyo oo guurkiina waa la dhiirigeliyey hubsiino kadib furiinkana waxaa la hala warwareejiya arrinkiisa waayo qoys baa burburaya ruuxii dumarka ahayd waa bilaa nin ninkiina waa bilaa xaas caruurtiina waxa weeyaan waa dayacayn qoyskii lagu soo hagaagayana wuu kala firdhay bulshadii waaxdaa go'day marka aad baa loo warwareejiyaa suuratu nisaa iyo markaynu nimaadno waynu arki doonaa marxalada la marinayo haddii laga fursan waayo alkayu aakhiru dawaa shaygan la yidhaahdo dabku waa dawada u dambaysa
marka xalka u dambeeya way furiinkuna islaamku ma ogola wax la yiraahdo kala lulasho iyo kala laalaad kaniisadu separation wax la yiraahdo ay taqaanaa ama diinta nasaarada ay ku sheegaan oo ah labada qof haday wada socon kari waayeen muddo dheer inay iska kala lushaan ma wada galaan ma wada noola laakiin waa kan ay Soomaalidu qaxwa ku raadiyaan Soomaalida separation afka u dhawayaana waxay leeyihiin separation waa kala gooni baan waanu kala deganna miya kala degantihiin kala deganida iyaguna dhiiri gelinaya iyadii baa qaxwo la siinaya dabeetana wuxuu leenahay halkaas waxay nooga kordhayaan si aynu Afrika gurigii yaraa u qabyo tiro bal adiguna gooni u fadhiiso aniguna gaar baan u fadhiisanaya macnaheedu marka dambana de waaba furiin un bay noqonaysaa hadii ay labadii qof marka la weydiiyay miyaad furtay waan furay ayaan daradaasi dhib badan bay keentay waxaynu baraarujin lahayn wadankeena sababaha keena furiinka si aynu bulshada uga daweyno aadna uga feejignaano waxa kamida tarbiyad la'aan iyo tadayun la'aan qofka hadii diintiisu ay wanaagsan tahay rabaayadiisuna fiican tahay wiil iyo gabadhba dulqaadka sabirka xuquuqda la ilaaliyo waxay noqonayaan waxyaabo aad loogu dadaalo oo dadka diintoodu fiican tahay turaalahooda badan sida daraadeed qoysaskoodu aad uma burburaan waa wax hubaala weey waxa keeni kara furiinka waxa la yiraahdo balwada nin marna qaadiraysan marna marqaansan marna xaraaraysan bal kaalay gara sida loola dhaqmayo saddexdaas un buu dhaxeeya qof uu marqaansan cirku maraya uu jiiraya iyadii ciyaalkada marna uu xaraaraysan yahay hamaansiga ku badanoo waa markan ay yiraahdaan wajigayga saaran tahay ila hadle marna uu qaadiraysan yahay marka waxay sheegayaan saddexda xaaladood in aanu qofkii caadi ahayn kulli waa la isku dhacaya marka balwaduna waa musiibo khamri iyo daroogana hadalkeeda badaa baahida iyo faqriguna waa kamido dad badan oo iskaba gobaba isu samri kari waayo oo markay daadkaysan kari weydo ayaa khalaas ayaa furiinka imanaya marka wax soo saarkiina waa muhiim dadka qaarkood aan istijaabina waa keena markay isu dhali waayaan sabirku iska soo yara ururaa kadibna waxay leedahay war hebel deebalan istijaabin marka sharcigu ma kala eriyay de istijaabintoodana way iska wadan karaan reerkoodana way iska wadan karaan marka iyaduna iska fasaxday tiraahdo weeyde kol hadii niyaad cid kale iska guursato waa ku fasaxay laakiin istijaabintaasina way keentaa reerku inuu ku burburo bay'ada keeni karta bay'ada dadku ay ku nool yihiin dad iyaga furiinku ku badan yahay ama aan xaasnimada jeclayn ama aan qoyska u roonayn oo gaalaha dad la noosh ama separation ka iyo kala degida aynu sheegayna kala baxa shaqadoodu tahay de cudurka waad qaadi hadaa cid la degan tahay cudurka waad qaadi sida daraadeed ba qoysaskeena jaaliyada dabada aad buu furiinku ugu badan waxa laga yaabaa 100 dumar inaad u timaado 60 ay yihiin mudallaqaat ama kuwa la furay waxa keeni kara shaqada haday iyadu shaqayso ragga qaarkood baa shaqada ka xanaaqo yiraahda de gurigii baan kaaga soo horeynaya kaaga dambeynaya ma iska dayn shaqadan war ma dayn maayo shaqada de waaba ku furay xidatu dabci wax iska jira weey inta badan ilaahay subxaanahu wa ta'ala isaga adoomaha yaqaano abuuray ama laba qof oo wanaagsan buu isku hagaajiyaa ama ninka dulqaata ama gabadha laakiin laba xayraan sida badan isku ma hagaagaan markiiba way isku qarxaya dab ku dhufaa la yiraahdo marka sida badan labada dab isku dhufaa haday salaam furiinku u yimaada waxa keeni kara furiinka labada waalid oo isfura hadii labadii waalid ay isfuraan dabcan cudur la kala qaadi karo weeye oo inantiina ay qaadi karto hooyadeed kaga dayan karto marka turaalahay ka mid tahay caruurteena si loogu turo in furiinka loo samro oo furiinka laga samro waxyaabaha keeni kara waxa kamid ah tadakhul al-ahli wal ashaab aad baynu baraarujinayna midka ehelka iyo asxaabtu inay soo farageliyaan reerka oo iyadana asxaabteedii baa soo ciyaarsiinayo dhagahaba ka haysta iyo dhakada isagana saaxiibadii baa ka dhaxadlaya ama xididkii baa ka dhaxadlaya iyada isagana ehelkiisii baa ka dhaxadlayo la talinayo wuxuu sheegayo naagta caynkan ku dhig ninka caynkan ku dhig labada qof in la isu daayaaba iyaga nolol wada qaadanaya sida eeshiyaanka ma taqaanaa Pakistan India dadkaas gabadha marka loo guuriyo nin waxa la leeyahay heblaaye saacada laga bilaabo isagaan ku siinay
wuu iska kaaleeyay wuu ku qaatay hanagu soo warwareegi waxaan kugu samafali karnaa kaliya telefoonkaas inaad nagala soo xidhiidho nala soo hadabasho waa kuwa baroortay mararka qaarkood kolka la meherinayo waxay la barooranaysaa reerkii bay waayaysa innagana dabadaaba la haystaaba geligeeda inantana dabada la haystaa inankana dabada la haystaa gabadhiina ninkii waa lala qabaa sidoo kale iyadiina hadday inantii dabadda joogto reerkoodii baa halkan kala hadlaya waxay leeyihin soo dir reerkaba adaa u maqanba isagiina wuxuu leeyahy dee aanu wax biirsanno mee reerkii baa igu soo qaylaya isagiina waa intaa in leeg asxaabtuna waa noocaas oo kale ama wadaad ha ahaada ama waranle dad badan waxa waalaya asxaabta gurigii unbaa dumar wadaanuun oo isagii unbaa dhegta laga hadlayaayo reerkii waxaa kala kicinaya dad saaxiibba sheeganaya oo saaxiibbadaasina khayr intay qofkan iyo reerka dhismihiisa uma badnaa waxay u badan yihiin sharu iyo naxli dabeetana intoo laga eriyo ayaa marka dambena lagu qoslaya waa tii iska ladnayda jannada ka soo baxday bay leeyihin marka hore intay ka firdhiyaan ay suulka kaga joogsadaan ayaa markay doqon noqotay reerkeedii burburisay ninkii ka baxsato iyadoo madaxa xoqanaysa oo warwarsan markay arkaan baa waxay leeyihiin waa tidii sidii nebi aadan jannada ka soo baxday way ku wiirsanayaan marka waxaynu kula talinaynaa hablaheena qaaliga ah cid tala xun siinaysa inaanay aqbalin laakiin gabadh waliba ay ninkeeda ilaashato sidii khawla bintu thaclaba saxaabiya almashhuura suuratu adaad akhrida qad samic bilowgeeda wuxuu ilaahay ka warramay ruux dumar ah oo nebi maxamed ku warwareegaysa oo ninkeedii iyo carruurteedii la jeclaynaysa oo la doodaysa ka tegi laba isaga uu furay iyana way ka tegi laada qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina allaha samiicun basiir dood bay la gashay nebiga xaggeen daadaydii buu mariyey xooggaygii buu qaatay waa u isarifay xaggeen kaga tagaa taasaa loo baahan yahay xaawaleediinii hore udub xooggay qabsan jireen udub xoogga ma taqaana miya garanayaanba udub xoog xaggee layga saaraya reerka marka ninku waa gabadh waa inay garataa reerka inaanu ninku kala hayn waayo way isguursadeen marka lale iyana way soo guurtay isna uu soo guuray way isguursadeen meesha ma kala lahaa marka yuu ku atoorayn waxaynu baraarujinaynaa ninkuna caqliyadiisa ha ku socdo gabadhuna caqligeeda ha ku socoto oo ehelkan iyo asxaabta reeraha burburinaya laga daayo waxaa keeni kara sababaha ka mid ah anigu qaadibaan ahayo kolley qadaagiina waan ku jiraa nidaamkii qoyska fatwadiina dhinacba iga imanaysa mushkiladii dabaddana waa anigan sanad walba taga saddexdaa meelood baan ka soo ururiyey dhowr iyo 10 arrimood saddexdaa meelood waxaa ka mid ah kasratu lghiyaab wa qilatu sabri maqnaashahoo dheeraada saa horeba aynuu soo ishaarnay hadduu maqnaashuhu dheeraado dee qofka bani aadamkii raaxuu rabaa wehel buu rabaa farxad buu rabaa way samraysaa waliba dumarkeenu khayr allah sii waa dadka ugu sabir badan gabadh baa ku imanayso 5 sannadood buu ninka iga maqan yahay 8 buu iga maqan yahay maba dhacdo dumarka adduunyada kama dhacdaba kaasina wax qoyskii burburin kara weeye waa in lagu xisaabtamaa 6 bilood 8 bilood 4 bilood ixtiraam zawaajka waxyaabaha furiinka keeni kara waxaa ka mid ah zawaajul maslaxa guurka danaysiga iyo muraadsiga ninkaniba markuu guursanayo kiishadeedu ku socdaa wuxuu leeyahay wallaahi dee waxa weeyaan waa isku luuqba ama wixeedana cun iyadana cun tani way macakiishadeedii bay iska sidataa buu leeyahay iyaduna markay aragto kolka dambe fahamta taa marka hore meherkii bay ka bixinaysaa gabaatigii waa tan ka bixisay yaradkii way ka bixisay marka dambe wayse soo taagaysa waxay leedahay intaan wax kaa bixin karaa waa dee ma badnaanayso dee wartee adiguna waxaagii keen waa la isku dhacaya ama waa isxambaarkaynu garanayna dee isagu wuxuu u guursanaya inuu ku dhoofo islaantan wuxuu u guursanaya waa islaan weyn isaga ka weyn inuu ku dhoofaa buu rabaa iyaduna odayga weyn waxay u guursanaysaa inay ku dhooftaabay rabtaa intee wuu sii jiri karaa guurkaas xambaarkee ku dhoofka markuu xaggaa isku hubsadu qof ka dego ayuunbuu leeyahay warqadaadiiho ama warqadaydiisii zawaajulbasaxa baaba waxaa aada u xasaasiya waxaa la yidhaahda khuraafaadka iyo sixirka haddii u dhagooleysaan taa waa arrin jirto xaqiiqo ah oo dowladina aanay waxba ka qaban dadkuna aanu ku baraarugsanayn bulshadeenniina qoysas badani ku burburayaan dadkaa khuraafaadka iyo sixirlayaashaas qoysas badan bay kala direen oo shuraakay kala direen oo ehel bay kala direen marka arrintaasi iskaashi bay u baahantay iyo weerar iyo difaac xoog leh haddii kale dadku meel daran baa laga doonaya qoysaska markay isfuraan
isna xaggan u bueegaya iyana xaggan horta maxaynu isku furnay ilaan sidhinkaa lagu dalacayo jalfis baa lagu xidhay way qarxeen markaasuu bay miirsanayaan iyagiioo labadiiba way barooranayaan dabeedna way isku soo noqonayaan marka arrintaasina waxay u baahan tahay dadaal aad u badan oo xukuumad iyo shacab la iska kaashado tacadudka qudhiisu waa ka mid oo dumarka qaarkood baa dee hinaaso oo samri kari waaya oo iyaduna ilaa dee kol haddii aad mid kala guursatay hebelow aniga iska kayfur taasina ma fiicna sabirku waa muhiim qofka dumarka hinaasaa waa la ogol yahay laakiin waa inaanu reeraha duminin ilaa ka darbaa imanaysa waa laga daraya asbaabtaasoo dhowr iyo tobana in laga feejignaado daraasad lagu sameeyo xalkooda la raadiyo sidaa islaamku ugu dhiga waa muhiim aynu ku noqonno taxliilkii iyo furfurkii ereyada wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina ثalaaثaةa quruu dumarkii la furay naftooda ha u kaadiyaan 3 jeer intay daahir noqonayso 3 jeer marka gabadhii la furo 3 jeer waa inay caadada heshaa markaasay nin kala guursan kartaa haddii kale maya 3 dumaraa laga soo reebaya mid waxa weeye tii la furay iyadoo aan lala aqal gelinba horay bay ka guursan kartaa nin suuratu alaxzaab buu ilaahay ku tilmaamay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma طallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha taa cadadbax kama jiro waa iska dhaqaajin kartaa lalama aqal gelinba xataa looma jabhadaynbidin laislama goonin noqoninba midda labaadee laga soo reebayaa waxa weeye dee haddaanay dhiigba lahayn ama waa xaasu islaam weyn ama waa inan yaroon weli dhiiggii helin suuratu طalaaq buu ilaahay ku sheegay wallaahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur wallaahi lam yaxidna waxa saddexaadoo laga soo reebayaa tii iyaduna uurka lahay suuratu طalaaq buu ilaahay ku sheego iyaduna 3 ilaa waxay ku duhriba ma laha oo dee dhiigba ma helayso oo waa hooyo uur leh waktiga cadadbaxaysa waa inay umusho wa ulaatu اlaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna waa inay umulaan 3daa qolo waa gaar middanina waa gaar walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihina waxay tilmaamaysaa dumarku yay qarinin wuxuu ilaahay riximkooda ku abuuray markay uur tahay iyo markay dhiigga caadada tahay cidda la waraysanayo loo daba fadhiisanaya waa iyada heblaayo uur miyaad leedahay mise malihid waa in lagu xisaabtamaa imise jeer baa daahir noqotay dee iyada wey iyadii baa loo daba fadhiisanaya inkastoo dee ninkiina inuu ilaaliyo ay tahay ila waxbaa kaga xidhan ilmihii isagiibuu ku abtirsanaya xuquuq baa ku xidhan marka waa inuu ilaaliya yaa ayuha aladiina aamanuu idaa طallaqtum الnisaa faطalliquuhuna licidatihina maxaa ku xiga waaxsu lcidda damiirku waa waaw ljamaaca waaxsu lcidda ragga haddaad tihin tirsada ciddadbaxa miyay weli cadadbaxday mise waxbaa u hadhay ila waxbaa ku xidhanay arrintaasi ammaanadaasi iyagay saarantay dumarkii wuu abhiyey ilaahay wuu cabsi geliyey in kuna yumina biاllaahi walyowm اlaakhir hadday ilaahay iyo aakhiro ooridaasi rumaysan tahay ilmaha caloosheeda iyo caadada iyo intay daahir noqto waxayay qarin arrin kaleu markaa rabbi ka hadlayoo isa soo ceshigii wa bucuulatuhuna axaqu biradihina fii dalika in araaduu islaaxan ninkii qabi jiraa ku xaq leh inuu xaaskan uu furay soo ceshado intaanay fii daalika intaanay weli cadad bixin yuu kaga xaq leeyahay cid kaloo xaq kuliba ma jirte oo guursan kartaae iyada lafteedu kaga xaq leeyahay iyadiina xaq bay leedahay isagiina xaq buu leeyahy laakiin iyada inuu la tashado oo uu ya raali gelay u idhaahdo walaalaan ku soo ceshado oo maslaxada un mooyaane go-aanka isagaa leh iyada waa inay kala raali noqotaa way iska fiicanta laakiin axaqu min nafsiha iyaduu kaga xaq leeyaho intaanay weli cadad bixin kol haddii dalqadii waxu hadheen kol haddaanay ka iibsanin wuu soo ceshan karaa go-aankaa isagaa leh hadduu doono markhaatiyaal buu samay hadduu doonana uma samaynayo heblaayo waan ku soo ceshaday kol hadduu idhaahdo waa xaaskiisa laakiin shardi baa u xidhan in araaduu islaaxa hadday raggu doonayaan inay wax hagaajiyaan hadduu doonaya inuu silciyo iyo inuu luufluuf iyo leeleel ku rido iyo inuu ku xadgudbo xaquma leh taana waxa lagu garan karaa waaqica laga eegaya iyo la dhaqankiisa
goorta la soo ceshan kariyo goortaan la soo ceshan karina way noo dambaysaa xuquuqdii baa ilaahay uu ka hadlay ninkii xaaskiisu isku lahaayeen ama ha isqabaan ama ha isfuraan walahunna mithlu alladii calayhinna bilmacruuf dumarkii waxay leeyihiin xaqii lagu lahaayoo kale haddii iyadii xuquuq ninku ku leeyahay iyadiina xuquuq bay isaga ku leedahay bilmacruufi buu qur-aanku ku qayday si wanaagsan macruufkaana waxaa loo eegayaa curfiga wixii curfiga maxaa samafala maxaa xaq labada qof isugu leeyihiin maxay bulshadani ku wada dhaqantaa maxaa macruufaa la eegaya maxaa maala curfigu muxuu yahay maxaa samafala waxyaaba berigii hore curfigu ogolaabaan maanta ogolay imka haddaad minhaajka akrido iyo fiqiga shaaficiyada habka masaariifta loo siinayo dee iminka kamaba hirgelaysa waaqiceen waa la isku qabsanaya waa isku dhalaalaysaaba minhaajkaa dhan in la akhriyayo masaariifteeda muusir iyo mucsir iyo mutawasit buu u qaybanaya dabeetana wuxuu intaasay saliid ku leedahay intaana qamadi bay u leedahay intaana dhar bay u leedahay dumarkan dhana innagaba ina haysta ee jeebkeenniiba haysta ayuu ku leeyahay saliid ha loo miiso nus kiilo bay leedahay 2 kiilo bay leedahay xagee iyagaaba inoo taliya waxayniiba aynu dhiibano inoo qaslade saasaa wanaagsan laakiin macruufka waxaynu bilmacruufidaas waxa loo eegaya kolba dadku see wada dhaqmaan وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم رجل ديرات بيلين ديرات كاس وحوي ودرجة التكليف ودرجة التكريم حل صارنا كأن تمر كهينو حل أي تمر كديرين باتشرة أريد حل حاصل لا أقول لي نين كناوح لا أقول لي حل كذا متكسيوين درجة التكليف بالله حل بصارة isagaa laga doonaya reerku inuu difaaco isagaa laga doonaya reerka inuu wax alla wixii dhaqaalaha bixiyo haday doonayso dhaqaalada haysto sida meherkii iyo masruufkii iyo magihii iyo walqashi iyo zakat fidrigi iyo sooriyadii iyo cidii la kabayay iyo jihaadkii intaas oo wada dhaqaalaha isagaa lagu leeyahay waa takliif waa xil weyn waxa lagu leeyahay reerka inuu difaaco oo wax alla wixii cirdiga iyo sharafta iyo cadawga gaashaankaana isaga ayaa u yaala reerkii inuu daweeyo bukaankii wasaddexdii balaayo u daraa soo mahayn waa cadowgii iyo caydhii iyo cudurkii saddexdii musiibo saddexdaasiba xilkoodu inuu wejiga u dhigo isagay saaranta idan mar haddii saddexdaa arrimood oo xila isagii la saaray saddex arrimood baa lagu maamuusay markaa oo la yidhaahdaa waa takriim ama tafdiil waxa weeyaan dee la adeeco horka mar haddii mas-uuliyaddii isagu yeeshay iyo madaxtinimadii islaamku uu saaray mas-uuliyaddana dee waa taxilkaasoo dhan keentay waa in la adeecaa madaxweyne la adeeci waayey iyo wasiir la adeeci waayey dowladdiisi way burburtay marka isagu waa arrinkeen wanaagsan iyaduna waa aqbalkeen fiican taasay dowladdan qoysku ku soconaysa midda labaada lagu maamuusay waxa weeye dalqadii in loo dhiibay ole adigu mar haddaad dee steerinkii haysaad odaygii tahay bal dalqadana hay midda saddexaada lagu maamuusay waxa weeye in lagu abtirsado dee odayga ina heblaayo aanay noqonin reer hebel iyo dee ina hebel abtirsimadiina isagaa la siiyey marka saddexdii arrimood saddexdana u dhigma wax ka cadaalad weyn maad arki waa cadaaladii rabbi subxaana wa tacaala marka walirijaali calayhina daraja wallahu casiizun xakiim furiinkii haddaba xad miyaanu lahayn furiinka ori la soo ceshan karaa ma weligiibaba miyaa la wadayaa un fur oo soo cesho maya aطalaaqu marataani faimsaaku bimacruufin aw tasriixun biixsaan waa laba un mar buu furay soo ceshi buu leeyahay mar labaad buu furay wuu soo ceshan karaa mar saddexaad hadduu furo fain dallaqahaa baa soo socotee falaa taxilu lahu wey hadduu mar saddexaad furo nin waalan dheh ma istaahilo reerka lagu celiyo way ka dhammaatay markaa gaadhiga marka la socodsiinayo ee la doonayo taraag adag in la mariyo taayirka afarta taayira ku jira mooye laba istabni baa loo sameeyaa soomaad garan labadaa istabni hadduu midib banjaro ka kalaa la gelinaya hadduu kala banjaro ka kalaa la gelinaya labadaa iyo kii ku jira saddexdaba markay banjaraan gaadhigu daawuhu dhigaya safarkaasi waa lagu fashilmay midh keliya midh keliyahay waan kuu meheriyey waan kuu guuriyey iyo waan guursaday eraygii unbaa saddex faraar loo yeelay ilaahay baa yaqaana addoommaha iyo daciifnimadooda iyo warwar dhacdhacooda markaa ku filan labadaa fursadood intuu mar furay oo mar labaad furay inuu soo ceshado laakiin mar saddexaad haddii uu furo macnaheedu waxa weye reerkiina aanu wadi karayn in la kala allaysto wey
الطلاق مرتان سيده دبنا شرعي اها waxa xaraana saddexda dalqadood in la israaciyo dalqad buu furi karaa laba buu furi karaa saan labada aayadood buu ku arkeen laakiin inuu yiraahdo saddexdii baan ku furay si Soomaalidu ugu ciil baxaan xaraan weey waana dhacaysa ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا وحقي حاسك الله إلى لنا يايو إلهي وحوري وحي أي حقوق لهيد أوريد داب كي يدرك يسكو قرحينيسي يوم هركي آتسيسي يوحي أدوهي بيسي أيامه الاستعلاء شهور العسل هكا قادني قبل نبدا يلالي مرقنا لقادن كراه إلا أن يخافا إلا أن يخافا إن كعب سدان موياني الله يقيم حدود الله لبدي قف waxay isla garteen nidaamkii qoyska inaan ilaalin kareynin oo dulmi xageedii xaqiisaba ka imanayo oo xaasnimadii fashilantay codsigiiba xageeda ka yima waxay leedahay hebel oo ma wada noolaan karne ifur miyaan ku furaaha de wixii aan ku siiyay si waaya tawa loo galiy wa in khiftu fa in khiftum alla yuqima hudud Allah فلا جناح عليهما لبدي قفتن بمسارة في مفتدت به وحي اسكو فراتي وان كان سامحي مهرك وح كلابان كوغو دريبا لبدا ولا اوغلي ثابت بن قيس اصحابي قال لورن جري حاسكيسي النبي محمد وتمي عليه الصلاه والسلام نكا الدين iyo dhaqan iyo waxba kuma ceebaynaya bayt walakin akrahu al-kufra fi al-islam ina nicmadiisa ka gaaloobo ayaan nacaya wuu garaabay nabigu beertiisii maad u celin buuri meherka uu ku siiyo haabayt sidii ku kala diray khuluuci ugu horeeyay islaamka dhaxdiisa dhacay buu ahaa iyaduna markaa waxay xaq u yeelanaysaa inaanu ninku soo ceshan karin ila mar hadii dalqadii iibsatay haduu soo ceshanayo maxaa ka faa'iido mar haday dalqada iibsato ooridaasi ma soo ceshan karo ilaa haday heshiiyaan waa in ehelkeedii loo yeeraa dib loo meheriyaa sidii berigii hore oo kale والله حالادود ان la soo ceshan karin mid waa marka dalqada ay iibsato midna waxa weeye marka dalqadu dhamaadaan ama ay cadad baxdo tilka hududullah fala ta'taduha wa taynu soo tilmaano fala taqrabuha fala ta'taduha tani waa xuduudii lagu jiray xeerku islaamku qoyska u dhigay weeye yaan laga talaabin waman yata'adda hududullah fa ulaa'ika humul zalimun dadkan oo dhan waxaan la dhacdhacayaan la wareereen ay dulmiga u sameeyaan nidaamkii islaamku ugu dhigay qoyskana ilaalinaynin marka in lagu dadaalo xaaslaydu barato dadka guursanaya bartaan waajibkan la ilaaliyo waajib diiniya way saasa qoysku ku badbaadi karaya wallahu a'lam